السلام عليكم أصحاب تشرفت بدن سودة بادا وقال كان وحنو كشرحنا فيلم أنيميشن لغو مقعاوة إن كانتو هاد بعنت أينو بلاو نشرح هذا فيلم كا فضل نغو صبير هادا دن ولي سبسكرايب سارين كانال كا فيلم كو حكو بلاوانا كولومبيا حالكا سوال ما مدري كلا اشيغيسو انتا ييد اطحي لغو مقعاوة ميرابل sheekada ku saabsan sida qoyskeedu ku yimid tuulada sanado badan ka hor almi waxay guursatay nin magaciisu yahay Pedro waxayna dhaleen saddex caruur ah laakiin waxay ku qasbanaadeen inay ka cararaan gurigooda sababtuna tahay gumaystayaasha arxanka daran Pedro waalidiisa isagoo ilaalinaya qoyskiisa laakiin murugtaasi kadib shumacii almi sidatay ayaa waxa uu noqday mid sixir ah wuxuuna sameeyay guri weyn oo lagu magacaabo Casita Casita waxaa loogu talagalay inay ku wada noolaadaan almi iyo qoyskeeda sanado kadib meesha waxay noqonaysaa tuulo uu ilaaliyo Casita dhanka kale xubnaha qoyska alma waxay ugu leeyihiin abood ka sareysa tan bini'aadamka ay u isticmaalaan inay ku caawiyaan dadka tuulada dhammaan qoyska alma waxay leeyihiin awooddaasi oo kale waa maalinta xafladda oo hadiyada la siinayay Mirabel halkaas oo ay ku arki doonto waxay awooddeeda gaarka ah noqon doonto gabadh yareed waxay soo taabatay gacankii albaabka sanado kadib waqti xaadirkan Mirabel waxay qoyskeeda ka caawinaysaa inay u diyaar garoobaan xafladda sababtoo ah in abtigeed ka yar Antonio ayaa loo dhigay xafladdii hadiyadda banaanka caruur fara badan ayaa soo agmaray Casitaha si ay Mirabel u weydiiyaan qoyskeeda waxay u sheegaysaa sheekada qoyskeeda ama qoyska Madrigal hooyada Tiolita waxay leedahay awood ay dadka ku bogsiiso iyadoo adeegsanaysa cuntadeeda waxayna guursatay Agustin Mirabel waxay leedahay labo gabdhood oo walaalool ah kuwaas oo kala ah Lucy oo leh awood sare iyo Isabella oo ah walaasheeda kale oo meel kasta ka dhigi karta ubaxyo Tiabiba waxay guursatay Felix waxayna awood u leedahay inay wax ka bedesho cimilada taasoo ku salaysan hadba shucuurteeda waxay leeyihiin saddex caruur ah kuwaasoo kale ah Dolores oo wax walba maqli karta meel kasta oo ay joogto Camilla oo isku ekeysiin kara wax kasta iyo Antonio Yolita iyo Biba waxay sidoo kale leeyihiin walaal lagu magacaabo Bruno oo leh awood ah inuu arki karo mustaqbalka laakiin waa mid aan la garanayn oo qoysku ma jecla inay ka hadlaan isaga si kastaba ha ahaatee inkastoo Mirabel isku daysay inay ka fogaato su'aalaha caruurta ee ku saabsan hadiyadeeda Dolores waxay caruurta u sheegtay in Mirabel aysan weligeed helin hadiyad waxay iska dhigaysaa inaysan dhibsanin hadalka laakiin si weyn ayay u dhibsatay oo way ka xumaatay xafladda ka hor Mirabel waxay Antonio siinaysaa hadiyad taasoo ah shabeelka ay caruurtu ku ciyaaraan maadaama uu yahay wiil xayawaanada jecel qoyska ayaa markii dambe isu yimid markii Antonio uu tallaabo u qaaday dhanka albaabkiisa oo taabtay gacanka albaabka albaabka ayaa iftiimaya oo shimbir ayaa soo dul istaagay gacanta Antonio taasoo la micno ah in la siiyay hadiyadda la hadalka xayawaanada Mirabel si murugaleh ayay keligeed u socotaa iyadoo xusuusanaysa maalinta xafladda hadiyadeeda iyo sida uu albaabku si fudud ugu baaba'ay kadib markii ay wax hadiyad ah haysan helin waxayna rajaynaysaa inay noqoto mid gaar ah oo ka fiican qoyska intiisa kale wax yar kadib gabal ka mid ah saqafka ayaa soo dhacay halka mutulaalka ama marmarka uu bilaabay inuu dildilaacmo shumaca ayaa sidoo kale u muuqda inuu dami rabo inkastoo alma ay Mirabel u sheegtay inuusan weligii dami doonin Mirabel waxay aadaysaa qoyska si ay ugu wargeliso laakiin marka ay guriga yimaadaan wax walba waxay u muuqdaan inaysan waxyeelo soo gaarin oo waxay u maleeyaan in Mirabel isku dayso inay abuurto buuq sabab la'aan Mirabel waxay isku daysaa inay badbaadiso sixirka Casita waxay la kulantaa xubnaha qoyska si ay u baarto oo ay u weydiiso sixirka maalintii xigtay Mirabel waxay isku dayday inay weydiiso Dolores haddii ay maqashay wax shaki leh Dolores waxay isku dayday inay ka fogaato hadal kasta oo ku aadan sixirka laakiin waxay u sheegtay Mirabel inay maqli karto indhaha Luis oo gariiraya qoyska ayaa isu imaanaya sababtoo ah ninka deriska ah oo magaciisu yahay Mariano wuxuu rabaa inuu faraanti u geliyo oo guursado Isabella inkastoo Mirabel ay isku dayso inay hesho dareenka Luisa alma waxay sii rumaysataa in Mirabel ay isku dayso inaysan soo muujiso Mirabel ayaa markaa raacday Luisa iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda magaalada iyadoo hagaajinaysa wax kasta ay xooggeeda ku caawin karto Luisa waxay u dhaqmaysaa sidii inay wax walba ay wanaagsan yihiin maadaama ay aad u xoog badan tahay oo wax walba ay qaadi karto laakiin markaa waxay caddaysaa inay dareemayso inay u baahan tahay in loo caddeeyo inay tahay kan ugu xoogga badan iyo in kale waxay habsiisay Mirabel waxayna qiratay inay dareentay daciifnimo kadib markii Mirabel ay sheegtay dildilaaca Casita Luisa waxay u sheegtay inay aado munaaradda Baron oo guriga dib ugu noqoto si ay jawaab badan u hesho Mirabel waxay si qarsood ah u gashay qolka laga guuray ee Bruno halkaasoo sixirka Casita uusan ka caawin karin iyada kadib markii ay kortay jaranjarooyin dhaadheer oo ay u gudubtay cirifka kale waxay aragtay god iftiimaya oo meesha ku yaala
halkaas oo ay ka heshay dhalooyin jajabay oo ka mid ah aragtiyihii Bruno. Mirabel waxay isku dejisay dhalooyinka oo waxay aragtay muuqaal isla iyada ah. Godku wuxuu bilaabay inuu dumo oo burburo. Markaas Mirabel waxay aruursatay jajabyadii oo dhan waxayna ka baxday qolka kahor inta aysan ku xanibmin. Iyadoo qolkeeda ku jirta, ayaa Mirabel waxay aragtay Bibi oo heshay alaabtii ugu dambeysay ee Antonio, laakiin welwelka hadda jira ayaa madaxda korkiisa ka dhigaya daruur iyo xilli roobeed. Mirabel waxay isku daydaa inay wax ka weydiiso Bruno, laakiin labadaba Bibi iyo Felix iyo sidoo kale qoyska intiisa kale iyo xitaa dadka tuulada waxay diideen inay ka hadlaan ninkaas ayagoo ku jawaabo kama hadalno Bruno. Markasta oo wax saadaaliyo, way rimoweysaa oo cid walba waxay u keeni doontaa cawaaqib xumo. Gaar ahaan wuxuu u sheegay Bibi maalintii arooskeeda inuu imaan doono roob, taasoo keentay inay timaado duufaan aad iyo aad u weyn. Mirabel ayaa isku dejisay jajabkii dhalada, waxayna is aragtay iyadoo hortaagan kasiita, kaasoo ka muuqda burbur aad u daran. Augustine ayaa soo galay qolkeeda wuxuuna arkay iftiinka dhalada, kahor inta aysan uga digin Mirabel inuusan cidna u sheegin wuxuu arkay. Ayaa nasiib daro, Dolores oo meesha u dhowid ayaa maqashay wax walba oo iyaga ka wada hadleen. Reer Madrigal waxay isugu yimaadeen xaflad, iyadoo Mariyaan iyo waalidka ay soo booqdeen si ay ugu diyaar garoobaan guurkooda. Inkastoo Mirabel isku dayso inay ilaaliso Dolores, haddana Dolores waxay sirtii u sheegtay qoyskeeda, waxayna bilaabeen inay isku gudbiyaan. Alma ayaa mar kale ku eedeysay Mirabel dhaqan xumo, taasoo keentay in Kasita uu dildilaaco mar kale oo qoyskan awoodahooda ay waayaan. Camilo ma xakamayn karo qaabkiisa, Bibi waxay sababtay in guriga duufaan ka kacdo, Luisa xitaa ma jiidi karto biyaanada qolka, Isabella si lama filaan ah waxay u abuurtaa geed canab ah oo wajiga ka dharbaxay Mariano. Isabella waxay u sheegtay Mirabel inay neceb tahay. Mirabel waxay bilowday inay jajabka dhalada dib ugu soo celiso qolkeeda, balse mid ayaa ka dhacay. Duuli ama jir ayaa soo qaaday jajabyadii oo dib ugu soo celiyay Bruno, kaas oo ku dhumanayay gadaasha gidaarada Kasita. Mirabel way dawaracday oo heshay meesheer ee ku dhumanayay Bruno, halka qoysku aaminsanaayeen inuu baxay oo meel kale aaday, laakiin wuxuu markaa ku noolaa madbaqa gadaashiisa si jirku cunto ugu keeno. Mirabel waxay weydiisanaysaa caawinaadiisa, laakiin marabo sababta wuxuu og yahay in aragtidiisa had iyo jeer dadka aan ku faraxsanayn. Wuxuu u sheegay in Alma ay ka walwalsanay sixirka maalinta xafladda hadiyadda ee Mirabel, isaguna ka walwalsan yahay intan ay tahay sababta aysan u helin hadiyad. Waxaa meesha yimid Antonio, kadib markii jirku u sheegay wax meesha ka socda, wuxuuna siiyey dhiirigelin. Bruno wuxuu ogolaaday inuu markale mustaqbalka u eego Mirabel, weli waxay arkayaan iyadoo hortaagan Kasita oo burbursan, laakiin wax cusub ayaa dhacaya marka Mirabel ay aragto balanbaalis ka hor inta aanay hor istaagin shumaca, oo isku duubto qof, kaas oo markii dambe noqday Isabella. Mirabel ayaa markii hore diiday inay habsiso Isabella, laakiin halka uu yahay inay ku qasban tahay taa, isla markaana ay la micno tahay badbaadinta Kasita. Mirabel waxay aaday qolka Isabella si isugu dayda oo ay hab u siiso, laakiin Isabella weli way ka xanaaqsan tahay Mirabel. Waxay isku daydaa inay Mirabel ku jiido geed canab ah, laakiin aad ay u sii xanaaqaysaa marka Mirabel ay Isabella ugu wacdo danayste. Isabella waxay sheegtay inay had iyo jeer ay ku qasban tahay inay ilaaliso sawirka saxda ah ee qoyska, iyo in aanay xitaa rabin inay guursato Mariano, balse ay u aqbashay qoyskeeda darteed. Waxay soo saartaa Titin, taasoo iqirsan tahay in aanay caadi ahayn u qurux badnayn sida ubaxeeda, laakiin waxay weli ka helaysaa quruxda ka muuqata, waxayna la yaaban tahay inay abuuri karto wax badan. Tani waxay ka caawisaa Isabella inay ka gudubto xanaaqii Mirabel, waxayna markii dambe ay hab isku siiyeen shumaca hortiisa, taasoo ah sida Bruno uu saadaaliyey. Alma ayaa soo gashay Kasita, waxayna aragtay Isabella oo ku dawalan midabyo kala duwan, waxayna canaanatay oo eedaysay Mirabel, iyadoo u sheegtay inay tahay sababta Kasita uu u burburayo, iyo sababta qof walba awooddiisa uusan u xakamayn karin. Waxay u malaynaysaa inay Mirabel ku canaananayso hadiyad la'aanteeda, laakiin Mirabel waxay dib ugu jawaabtay in rajooyinka sare ee Alma ee qoyskeeda ay tahay waxa iyaga hoos u dhigaya, iyo inay dhab ahaantii khaladkeeda uu yahay in wax walba ay ka qaldan yihiin. Dabaqa ayaa markaa bilaabayay inuu si adag u dilaaco, Kasitaha oo dhan wuxuu bilaabay inuu burburo oo uu dhaco. Mirabel waxay isku dayday inay ku degdegto si ay u badbaadiso shumaca, kaasoo si dhaqsaha u dhalaalaya. Kasitaha wuxuu isticmaalayaa inta ugu dambeysay awooddiisa si u badbaadiyo Mirabel, isla markaana gabi ahaantiisaba wuu burburay. Reer Madrigal aad ayuu uga xumaadeen waayitaanka gurigooda, sidoo kale saxirka Inkoto wuu ka baxay tuulada inteeda kale. Mirabel waxay u carartay webiga halkaas oo keligeeda ku ooyeyso. Alma ayaa meeshii timid oo heshay Mirabel, iyadoo leh halkan waa meeshii Pedro lagu dilay. Markaa kadib way niyad jabtay ilaa uu kanta u soo muuqday, waxayna qiratay inay waqti dheer isku dayday inay ilaaliso sixirka oo ilaaliso waxa qoyska ka dhigaya mid gaar ah, laakiin waxay lumisay in kanto oo ah waxa run ahaantii qoyska ka dhigaya waxa ay yihiin.
xusuus ayaynu ku arkaynaa markii Pedro iyo Alma isjeclaayeen oo isguursadeen oo ay koriyeen carruurtooda ka hor intaan lagu khasbeen inay ka cararaan gurigooda. Inkasta ee qarxiyay askarkii gacan ku dhiglayaasha ahaa wuxuu sameeyey guriga Kasita. Markaa kadib Mirabel waxay aragtay balanbaalistii saadaashay Bruno. Kadib markay la heshiisay Alma waxay isa siiyaan hab. Waxay arkeen Bruno oo meesha yimid isagoo faras fooshan, hooyadiisna way isku dubtay markii ugu horreysay muddo sannado ah. Kadib saddexdu waxay ku noqdeen gurigooda iyo caawinta dadka tuulada. Waxay bilaabeen inay dib u dhisaan Kasita. Bruno ayaa dib ula midoobay qoyska. Yulita iyo Biba aad ay ugu faraxsan yihiin inay mar kale ay arkaan. Mariana sidoo kale waxay markii dambe jeclaaday Dolores kadib markay u sheegtay waxa ay ka maqashay isaga. Reer Madrid dhammaantood waxay isugu yimaadeen si uu midba midka kale u sharfo, laakiin sidoo kale waxay ku ammaanaan Mirabel inay tahay qofkii dib isugu soo celiyay dhammaantood. Waxay siiyeen gacanka albaabka oo iyada kaliya u sameeyeen. Isla markay ku dhejisay albaabka hore, Kasita iyo dhammaan sixirkii dib ayay u soo noqdeen. Dadka tuulada way dabaaldegayaan. Reer Madrigal waxay isugu yimaadaan oo ay galaan sawir qoys oo buuxa. Daawada subscribe inoo saara kanaalka si aad u daawatid muuqaalo badan oo noocan oo kale ah. Taawo gambaleelka oo like saar muuqaalka si aad u caawisay channelka inay dad badan ay arkaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.